إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم افتتح التكبير في الصلاة فرفع يديه حين يكبر حتى يجعلهما حذو منكبيه، وإذا كبر للركوع فعل مثله. عبد الله بن عمر isagii aabihii allaha ka raali noqdee waxa uu yidhi, waxaan arkay nebiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee oo salaada ku furanaya allaahu akbar, wuxuuna gacmihiisa ku abbaari jiray oo ku aadin jiray labadiisa garbood, oo marka uu rukuucayana wuxuu samayn jiray sidaasi oo kale.